waxaa sanadadii ugu dambeeyey korokac weyn laga dareemayay, isla markaasina kor u kacay heerka waxbarasho ee degmo ganacsiyeedka Wajale ee gobolka Gabiley. Waxaana xusid mudan in tan iyo intii ay majaraha u qabatay waxbarashada degmada Tog Wajale, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Murwo Dhuux Cali Aqli, waxaa korokac weyn laga dareemayaa heerka waxbarasho ee degmada Tog Wajale, iyadoo waalidiinta ku dhaqan degmada Wajalena ay ardaydii hore u geyn jireen magaalooyinka kale ee Soomaaliland ay ka maarmeen, isla markaasina waqti xaadirkani ay ardaydoodu wax ka dhigatay dugsiyada waxbarashada ee degmada Tog Wajale. Taasina ay sababtay heerka waxbarasho ee gaarsiisay degmada Wajale gudoomiyaha waxbarashada degmada Wajale Murwo Dhuux Cali Aqli haddaba telefishinka caalamiga badda AS 24 TV oo maanta xafiiskeeda ku booqday gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Murwo Dhuux Cali Aqli ayaa waxay ka sheekaysay doorka waxbarasho ee ka hana qaaday degmada Tog Wajale iyo muddada ee xilka haysay waxyaalaha haw qabsoomay. Waxaan ay tiri dan warbixin koobankaas iyo waxbarashada Tog Wajale horta si habsami socod ayay u socotaa. Anigu dee horta muddo soddonkaas sannaba waan la soo hargamay waxbarashada Wajale. Geedahan ka soo bilaabay, macalin baan ka soo bilaabay, maamul baa ku xigay. Markii dambe waxaan ku dambeeyay hadii ilaahay dhaa imika keeno gudoomiyaha waxbarashada imika waxaanu ka qabanoo kale iskuulka sare foomankii noo wareegay sanadka 200 arday buu noqday. Form 4 kii noo baxayna 80 arday buu ahaa. Gaaf dheer baa u dhexeeya magaalada secondary kala ma leh. Kadib waxay noqotay in hal galaas oo kaliya la helo. Annagoo hadaba arrinka ka duuleyna annaga iyo guddiga waxbarashada waxaanu la kaashanay maamulka magaalada, ganacsatada, shirkadaha gaargaarka. Laakiin intii waxaan nala shaqeeyay waxaan la qabtay gudoomiyaha degmada Wajale Cabdiraxmaan aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Shirkadii waxba kamaanu helin, ganacsatadiina iyagana weli warkoogu noo leebayo waxba kamaanu helin. Labadii fasal ee aanu dhisaynay waxay noo mareen imika jiingadii maanta la saaray hadii la yidhaahdo inuu naga gabagaban rajeyna insha Allah teeramka dambeba lagu dhigto. Wasaaraduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waan ka sugaynaa iyadana waxqabadka iyo in ka badanba. Waxaa jirtay beri la naga doonay hablo kuwii fanfoor ka baxay inay galaan tababar macalimiina. Dabeedna la yidhi waxa la rabaa inuu ugu hooseeyo si AAP baa la doonayay. Waxaanu ka weynay hal arday oo siiya dhii mooyaan iyo waxay kasii sarreeyay. Marka maantana farxad bay noo tahay kii haddii ee la naga doonayo haddii biil naga doonaba intaba waan hayna. Geesta kale qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee degmada Wajale oo iyaguna la hadlay telefishinka caalamiga badda AS 24 TV ayaa waxay ka maqnaati kaceen waxqabadka ballaaran ee ku tallaabsatay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Murwo Dhuux Cali Aqli, iyagoo sheegay in dhowrkii sanadood ee ugu dambeeyay korokac weyn laga dareemayay waxbarashada degmada Tog Wajale. Waxaana yidhaahdeen degmada Tog Wajale degmada Tog Wajale waxbarashadeedu Ilaahay fadligiisa aad bay u fiican tahay, way isku tuba dhacsan tahay. Muddada aan dugsiga aan joogay oo 2 sano ah, dugsigaasi isbeddel weyn ba ka muuqda dugsiga sare ee Kaamil Ciise oo Ilaahay fadligiisa waxay waxbarashada ku hagaagtaa ama ku qurux badnaataa markay hesho dad gacmaha iswada haysta oo hadaf wada leh oo taariikhdu wada leh oo dhinac wada jeeda. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Tog Wajale Dhuux Cali Aqli waa qof mas'uula oo karti badan oo dadaal badan oo juhdi ugu jirta waxbarashada habeen iyo maalin. Dhiirigelinta ay waxbarashadaasina la garab taagan tahay habeen iyo maalin waxa ay keentay in waxbarashada magaalada Tog Wajale inay tartan la gasho dugsiyada kale ee gobolka. Heerka waxbarashada degmadu ay marayso rumahaanti hadaan wax ka taabto muddo laga joogo 2 sano waxbarashada waxaad moodaa Wajale inay kor u soo qaad oo aad moodaa sidii hore si u dhowaanay ahayn iskuul hagan agteeda aad dugsiga sare wax ka socda horumar ballaaran oo dhismaha si waliba aanay cid kale ka caawinayn oo dhexda u xiratay oo guntatay gudoomiyaha waxbarashada degmada Murwo Dhuux Cali Aqli. Rumahaantii iskuulkan aan maanta joogo aniga laftigaygu muddo waxaan joogaa 4 bilood ah oon maamulo ka ahay. 4 bilood isbeddel weyn baa iskuulkayga laftigiisa ka jira xagga kororka ardayda oo tiradan arday aan ugu yimid maanta ay ka badan tahay tiradii hore. Taasina waxaa keenaya waxa weeyaan waa dadaalka aynu la hayso waxbarashada ee garwadeenka ay ka tahay
مرودو حالي عقلي شدو مانتا يميكا سيدي هوري آد بي هوروك هذي انتي قدوبيا عصوي اي قواتي او اه قدوبيا دوح ان عرورت حتى وين اوكرا لي يميكا دوسية بدن بلغي مادا او اما تانتا هادان اما سكولك لها هادان وجالي يميكا imikay waxbarashadeedu ugu fiican tahay inta gudoomiyaha gabadhaasi gudoomiyaha ka noqotay way dhisan tahay marka sanadka waxbarashadu waxa ay ka fiican tahay intii aan joogay maan arag marka aad iyo aad baan ugu amaaneynaa anaga oo ah gudidi waxbarashada wallahi mar run ahaantii markaan ka hadlo maamulayaashii ama gudoomiyaashii degmada soo maray qof iyada kaga haboon waxaan qaabka ay wax ugu guubaabinaysaa ama ugu abaabulayso inaan jirin ma jecel guntiye gabagabadii gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxay tartan aqooneed u qabatay ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada ee degmada Togo Jaale taas oo ujeedadeedu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ardayda wax ka barata degmada Togo Jaale waxana xafiiska gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska lagu gudoonsiiyay ardaydii ku guuleysatay aqoonsi wadaarsigana ay qabatay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska kaalin ka helaysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Qadir Cabdi Abdullahi Television ka caalamiga badda AS 24 TV degmada ganacsiyadka wajale gobolka Gabile Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka Dahab Plus